بسم الله الرحمن الرحيم ومالنما حدا سيديد نوفمبر لبدا كون يلا باتن كسو دوادا وراركي وغودن بي نغسو غاري يدل كيتو بيا دا غالدو اي كسو عدين اسبوعي لسو دافاي قوضا بدا ساكا وراركي ناني دون كوهي نو وحا كميدا رئيس الوزارة دل كيتو بيا بيا احمد ويسكا حادريي فريما حدا غالكا وعاونا بوغشان هورين لو سيشاعي نكو تاقي ديغان كعنفرتا اي حدود امحاردا oo dagaaladaagii ay ku dhaxmareen dawladda dhexe iyo maamulka gobolka Tigreega taliye ku xigeenka ciidanka qaranka Itoobiya Ibrahim Ujulana waxa uu xaqiijiyay in dawladda deegaanka Soomaalidu ay soo direen ciidamo liyo booliisa kuwaas oo haatan ka garab dagaalamaya furinta hore ee dagaalka ciidanka militaryga Itoobiya iyo kuwa amxaarada warkaasi waxaanu ka soo xigeenay wargeyska caanka ee Addis Standard diyaaradaha dagaalka Itoobiyaana markala waxay duqeyeen Tigreega iyadoo sawirro military gu soo bandhigeen ay muujinayaan inay qabqabteen ciidamo ka tirsan liyo booliska gobolka Tigreega ee Eritrea waxay shaacisay dhankeeda inay santoos u soo gali doonin dagaalka ka socda Tigreega iyadoo sheegtay inaysan gudaha Itoobiya u soo talaabi doonin laakiin hadii ay caawimaad uga baahdo Abiy Ahmed ay u soo gurman doonaan madaxweynaha amxaarada Tameskan oo ku labisan direyska ciidamadana wuxuu Tigreega dooransiiyay laba daran mid dooro isagoo yidhi ama waan idin laynaynaa ama waad is dhiibaysaan Tigreegu dhankooda waxaa la arkayay iyagoo ku soo labistay dharkii gaagaabnaa ee xilligii jabhadeynta ay caanka ku ahaayeen taasi oo loo fasirtay inay dhanka buuraleyda u sii jeedaan intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorgaroon haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan رئيس الوزراء دلك إيتوبيا أبي أحمد أي إسكا حاضر يفري مها دقال كواحا ونبو قشان هوري لو سيشاعين نكو تغي تيغان كعنفرت إيا حدود أم حارد أو دقال لا دقاي كود إحمريين دولة دحي إيتوبيا إيا مامولك قبل كتكريغا وقشاد أبي أحمد أي شالي جلين كي دنباؤن لغو عركي هديغان ندا أم حارد وحاين أحيد مدان هوري لو سيشاعين إن إسلام أركاسين لغريي وحوكو تغي مغالو ينكا كويا لحدود أم حارد إيا تكريغا booqashadani ayaa lagu sifeeyay inuu dhirigelin u sameeyay ciidamada militaryga ee furinta dagaalka ku sugan sida ay ku warramayso TV-ga ISA TV wali xuduudda deegaanka Tigreega ayaa la isku horfadhiya xoogaga kala duwan ee halkaasii ku hardamayna waxay sheeganayaan guulo dawladda federaalka ayaa soo bandhigtay sawirada ciidanka gaarka ee liyo booliska Tigreega oo la qabqabtay xilli ku jireen dagaal toos ah oo ka dhacay magaalada xuduudeedka Huruma booqashada Abiy Ahmed ee furinta dagaalka ayaa laga fahmi karaa culayska haysta ra'iisul wasaarahaasi ee dalka Itoobiya taliye ku xigeenka ciidanka qaranka Itoobiya Burhan Ujulla waxa uu cadeeyay in ciidanka socda dawladda deegaanka Soomaalida ay ka hawlgalayaan aagga furinta hore ee dagaalka iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidanka militaryga Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka amxaarada sidaan ka soo xigeenay website-ka ama warbaahinta caanka ee Addis Ababa Standard xilli madaxda ugu sarreysa dawladda deegaanka Soomaaliduna ay beeninayeen in ay wax ciidamo u direen dhanka dagaalka gobolka Tigreega ka socda taliyaha ciidamada dalka Itoobiya General Burhanu ayaa beenin ku ah hadalkii uu sheegay madaxweyne Mustafa Umar kaasi oo ahaa in ciidamada deegaanka liyo booliska aan loo dirin dagaalka u dhaxeeya xukuumadda Abiy Ahmed iyo qoomiyadda Tigreega maalmihii la soo dhaafay ayaa warbaahinta Itoobiya wax ka qorta ayaa waxay soo tabinaysay in ciidan 3800 oo askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida loo daadgureeyay dhanka xuduudda Caanfarta haddaba markii uu warkaasi ka soo baxay ayaa warbaahinta dawladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan TV-ga dawladda waxa uu beeniyay warkaasi iyadoo la sheegay in aysan jirin wax ciidamo oo loo diray gobolka Tigreega sidoo kale waxaa wareysi laga soo duubay taliyaha ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida kaasi oo beeniyay inay jiraan ciidamo ay u direen meel ka baxsan deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in la soo dhaafay xilligii TV-ga deegaanka Soomaalida ee afka xukuumadda ku hadla af duubi jiray ra'yiga caalamka bulshada dawladda deegaanka Soomaalida haatanna ay soo bateen warbaahin madax bannaan iyadoo laga faa'iideysanayo xorriyadda dhanka hadalka ayaa waxaa soo batay warbaahinta madaxa bannaan ee laga heli karo xoogaha ay dawladdu dadka ka qarisay sida tan hadda dhacday oo kale warbaahinta caanka ah ee Addis Ababa Standard wareysi ay ka qaaday taliye ku xigeenka ciidanka Itoobiya Burhan Ujulla ayuu ku sheegay generaalku in ciidamo ka socda Soomaalida iyo maamulka amxaarada ay dagaalka ka socda gobolka Tigreega qayb ka yihiin
waxay haytani shaaca ka qaadaysaa wararkii maalmahanba soo baxayay ee sheegayay in ciidamada liyo booliiska furimaha dagaalka la geynayo ayna ahayd ujeeddadii axmed rashiid iyo afhayeenka baarlamaanka itoobiya aadan faaraxa ay jigjiga u yimaadaan si ciidankaasi loo diyaariyo, balse ay xukuumadda mustafa cagjar beenisay arrintaasi hoostana ka dirtay ilaa iyo 3,800 oo ciidan soomaaliyeeda. Diyaaradaha dagaalka Itoobiyana waxay mar kale duqeeyeen gobolka Tigreega. Dowladda dhexe ayaa weli wada guluf cir iyo dhul ah oo lagu eekeeyey gobolka Tigreega, waxaana la sheegayaa in inta badan dagaaladii cuslaa ay istaageen isla markaasina la ysku hor fadhiyo dhowr jaho oo ka mid tahay xuduudda canfarta iyo tan amxaarada. Dagaaladii dhacay 5 maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu kala adkaanin sida muuqanaysa. Dhinacyada dirirto dhexmatay mid waliba waxa uu sheeganayaa guulo dhankiisa. Dagaaladii ugu dambeeyey ee laysku farasaaray deegaanka Huruma ee xadka Suudaan ayaa la sheegay in looga tugtugroonaaday kooxda TPLF isla markaasina laga qabqabtay ciidamo fara badan. Walow kooxda TPLF ku hanjabaysay inay hub culus haysato isla markaasina isticmaali doonto hubkaasi oo ay ku jiraan difaaca cirka, ayaan ilaa iyo haatanna la ogeyn sababaha aysan Tigreeg u isticmaalin hubkaasi, maadaama diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay markii ay doonaan isgelayaan gobolka Tigreega waxayna ka geysanayaan duqeymo iyagoo kasoo laabanaya iyagoo nabad qaba marka howlgalladooda fuliyaan. Dhanka iyo Eritreyana waxay shaacisay inaysan toos u geli doonin dagaalka Tigreega ka socda, laakiin ay caawin doonaan haddii Abiy Axmed uu u baahdo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayay in Eritreya ay ka qayb gashay dagaalka ka socda gobolka Tigreega, madaaficna ku garaacday bartilmaameedyo gudaha gobolka Tigreega, laakiin warkaasi ayay xukuumadda casmara beenisay. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka Eritreya ayaa sheegaya inaysan diyaar u ahayn inay galaan gudaha dalka Itoobiya. Ila gaar ah oo ka agdhow dowladda Eritreya ayaa sheegaya in Eritreya ayna gudaha u geli doonin Tigreega, balse haddii ay dalab uga yimaado dhanka Addis Ababa waxaan samayn doonaa bay yidhaahdeen wax waliba oo aan ku taageeri karo Jamhuuriyadda Itoobiya. Awooddaasi aad aragtaan hadda ma isticmaali doono ayaa lagu yidhi sawir la socday bayaanka oo ahaa taangiyada dagaalka oo dowladu sameynayay. Eritreya ayaa aad ugu dhow Abiy Axmed, waxaana suuragal ah in haddii talada ku xumaato Abiy Axmed in Eritreya ay soo gasho dagaalka. Awoodda keliya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya isku hallaynaya ayaa lagu sheegay tan Eritreya, maadaama uusan taageero weyn ka haysanin qowmiyadda uu ka soo jeeda isla markaasina ciidanka dowladda federaalka Itoobiya kala qaybsanaan laga soo dhex sheegayo. Waxaa xidxidhan inta badan siyaasiyiintii ka aragtida duwanayd ee qowmiyaddiisa oromada ka soo jeeda, waxaana kacdoon kaga furan yahay gobolka oromada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya jabhadda OLF ayaana howlgalo military oo badan dad badani ay ku dhinteen ka wada gobolka oromada. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii dad kor u dhaafaya 50 qof lagu dilay deegaanka amxaarada. Dadkaasina waxaa lagu sheegay jabhadda ONLF inay laysay kadib markii ay kusoo ururisay goob iskuula, kadibna xasuuq wadareed u geysatay. Madaxweynaha amxaaraduna Tameeska isagoo ku labisan direyska ciidamada ayaa waxa uu 2 daran kala dooransiiyey maamulka gobolka Tigreega isagoo u sheegay inay laynayaan ama ay isdhiibaan. Tameeskan madaxweynaha maamulka amxaarada ayaa sheegay inay howluhu u socdaan siday rabeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa qofka laga guuleystay inuu guuldaradiisa aqbalo waa ilbaxnimo, waxaa xun in aad guuldaradaada qariso oo aad mid kale madaxa la gasho. Hadalkan oo ula jeeday jabhada TPLF ayuu intaasi ku daray aflagaadada iyo dagaalku siday u kala fog yihiin inay kooxdani fahmeen ayaan haatan u malaynaya. Isagoo ugu dambeyntiina kala dooransiiyey 2 daran mid doora, waxa uuna yidhi xalka u bannaan waa 2 keliya, inay isdhiibaan ama inaanu layno. Hadalka kasoo yeedhaya Tameeskan isagoo xidhan direyska ciidamada ayaa ka muuqata sida amxaaradu ay uga go-an tahay dagaalkani isla markaasina colaad weyn ay Tigreega ugu qabaan. Dhammaan deegaanada kale ee Itoobiya marka la ysku daro sida amxaaradu dagaalkani u gashay, ma jirto qowmiyad kale oo sidaasi heegan ugu ah. Ugu dambeyntiina Tigreega waxaa la arkayay iyagoo kusoo labistay dharkii gaagaabnaa ee xilligii jabhadaynta ay caanka ku ahaayeen. Sawirro ay soo geliyeen bogagooda taageera ayaa waxay muujinayaan iyagoo ku labisan dharkii gaagaabnaa ee xilligii jabhadnimada. Waxaa loo fasirtay in Tigreegu diyaar u yihiin inay duurka ama buuraleyda galaan haddii looga adkaado difaacyada haatan ay isku horfadhiyaan ciidanka Itoobiya. TPLF oo jabhadaynta si wanaagsan u taqaana
ayaa la filayaa marka ugu dambeysa inay buuraha ku laaban doonaan si ay dowladda dhexe ula galaan dagaal daba dheeraada. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkeennii Wardheer Media ee ku saabsanaa dalka Itoobiya. Ku mahadsan idin la socodkiina like iyo share-tan ha naga hilmaamina si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidiin.